ceergaabo diyaar bay u wada tahay yar iyo weyn ciroole iyo caruur muusana sidan dalka ku sii fadhi maayo xisbiyada mucaaradka somalilan waxay ku baaqeen mudaharaadyo salmi ah oo guud ahaan dalka iyo degmooyinka somalilan ka dhici doona maalinta khamiista ee 12 Agoosto halka dhinaca kale dowladda somalilan iyo xukuumaddu ay sheegeen inay mudaharaadadaasi aanay gebi ahaanba sharci ahayn bulshada ku dhaqan magaalada ceergaab ee xarunta gobolka sanaag oo arrimahaasi wax ka weydiinay waxa ay afkaar kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan arrimahaasi doorashada loo qabo haddii kale wallahi waa mudaharaadayna mooyaane magaalada meel kale ku qaadanayna dadkuna waa sharci dastuurka u damaano qaaday inay mudaharaadaan hase ahaatee mudaharaadka waxaa ka wanaagsan in xal la keeno oo dhibaatooyin baa dhacaysa in ay ka heshiiyaan xisbiyadu iyagay danta siyaasi ku jirtaa na waxaa soo jeedin inay ka heshiiyaan mudaharaadku waa xal baa horta anigu leeyahay ahaan sababtoo ah wuxuu xal ku yahay dee doorasho in la qabto oo aan nin quri kursiga iska fadhiye dee maaha waa in doorasho la qabtaa waa in haddii dowladdu ay wax qaban weydo in la dhaliilo oo layaado kursiga bannaan iyo dad kaloo wax qabanaya ayaa imanaya marka dowladdu waxaan leeyahay kursiga hala bannaanyo doorashadan hala qabto mudaharaadkuna waa dhacaya insha allah mudaharaadku waa dastuuri markiisa hore waxaasi ka wanaagsan waan anugu arkaa in laga heshiiyo xal ma arko mudaharaad haddii dhaca waayo waxaanu haysanaa amni nabadgelyo marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer somalilan wixii kale xaalaha lagu doono laakiinse mudaharaadka uma arko anugu xal mudaharaadku waa xalka qure ee shacabka jamhuuriyadda somalilan lagu badbaadin karo shacabkana aynu ugu baaqi karo in ay mudaharaadaan oo ay ka soo qayb galaan mudaharaadada maalinta khamiista lagu baaqayo bulshadana waa inaynu wax ka qabanno oo aynu wadahadal ka galno waayo maanta waxa weeye waxay nagu furan sixir barar waxay nagu furan abaaro rabash uma baahnin mudaharaadka laftigiisa waxaan leenahay in laga hakiyo oo dib loo dhigto ninkii mudaharaadayaa oo yacniga ay wax isla eegaan dhinaca nabadgelyada ah waayo maanta nabadgelyo burburta aad cidina ma rabto dhallinyaro ma rabto waayeel ma rabo dalku ma rabo xisbigu ma rabo dowladnimadu ma rabto caalamku ma rabo wax allaale waxay nabadgelyada waxyeelaya waxaanu leenahay inala ka joojiyo haddaan nahay shacbiyadda somalilan qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu mudaharaado inuu wax doorto ina la doorto waa wax sharci weeye sida madaxtooyada madaxweynaha loo doortay ayaa mudaharaadkuna sharci u yahay waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay ixtiraamto sharciga oo dastuurka ixtiraamto oo ay ilaaliso shuruucda dalka u taallaa oo aanay noqonin mindi ku taag waxaanu leenahay 12-ka bishan haddii uu la qabto mudaharaad waa wax sharci ah waana la qabanayaa wuuna qabsoomayaa laakiin waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay ku soo noqoto xeendaabka sharciga ahaa oo ay ilaaliso dastuurka oo ilaa xukuumadda ugumay horreyn xukuumadda waxaa jiray madaxweyneyaal badan oo ka horreeyey waxay ku dhaqmayeen xeerka dalka u yaalla ee lagu heshiiyey 1991 marka waxaanu leenahay xeendaabka ka gudbin haddaad xeendaabka ka gudubto dee wixii ka dhacaadaa ka mas-uula ceergaabo diyaar bay wada tahay yar iyo weyn ciroole iyo caruur muusana sidan dalka ku sii fadhi maayo sida ay doonto uu doonana noqon mayso waa sidii rag wax ka gartaa weeye ceergaabo waa mudaharaaday mudaharaad salmiya bay qabanay diyaar bayna u tahay kow baana ka ahay anigu marka u horeysa mudaharaadku horta xal maaha oo dagaal waxba laguma dhameeye xal iyo wanaag baa wax lagu dhameeya danta sida ah dhibaatada faraha badan waxba ma soo kordhishi dagaalkana wiilun baa ku dhintay wiilo kuma dhasho orta waxaad waxaanu jecelnahay in xal lagu dhameeyo haddaan nahay gobolka sanaag dhallinyarada soconaya maaha waa wanaag iyo xal iyo afkarad baa macnaha loo baahan yahay haddii aad istiraado dee dagaal iyo xal wax ku dhameeya waxba ma jiraano dee wiilun baa ku dhintay wiilo kuma dhasho mudaharaadku horta dastuurku ku yaalla mudaharaadka waxa maalinna xalaasha ka dhigay maalinna xaaraanta ka dhigay waxa weeye wax aada looga yaabay mudaharaadku wuxuu ku qoran yahay dastuurkiina mudaharaadka salmiga ah wuxuu ku qoran yahay dastuurka haddii uu xaaraan yahay dee in dastuurka laga saaro wey mudaharaadka sida ugu dhaqsaha badan ayaa la qabanqaabinayaa muuse bixi tii aad jeceshahay haddii aad tii aanu jeclayn haddaad diiday aduna taad jeceshaa lagula yeelayaa kabahooda iyagoo gashan baa lagugu imanaya kursiga madaxtooyada ama indhaha yaryaray amaha yaryarayn gobolkan sanaag waxa weeye waa gobol degan waa gobol aada dadkiisu ku yahay dad ilbaxa wax ka dhacaya oo mudaharaada
ma jiro waxaanu la doonaynaa oo leenahay horta ha loo qabto doorashooyinkii waxaan leeyahay ururadii doorashooyinka ha loo qabto marka ha ku kala baxeen dhallinyaradii dalka u soo kacasay baanu nahay mustaqbalkiisa lahayd waxa weeyaan xaalad siyaasadeed oo dalku aada u adag buu ku jiraa waxaan anigu ra'yigeyga un ama tala soo jeedin ujeedin lahaa dalku yaanu gacantiina ku burburin waxa weeyaan dhallinyaradii mustaqbalka lahayd baanu nahay dalkan madaxda waxaanu soo jeedinayaa iyo ciddii ay qusaysoba sida xalku ku jiro ee dalkeennu way nagaga burburin nabaddeennu way nagu sii waarayso qaran maanta wanaagsan ciidan wanaagsan nabad wanaagsan baynu haysanaa dal wanaagsan ee mudaharaadka waanu aad baan u taageersannahay waxa weeyaan doorashada haddii waqtigeedii ku dhici weydo waxa weeyaan xukuumadda lagu toosinayaa sharciga ka tallaabsatay ee doorashada qaban weyday ayaanu ku mucaaradku waa toosin inuu wax toosiyo qofku fikirkiisa ku cabiro ma aha in mudaharaad salmiya la qaado waa sharci dastuurka ogol sidaas daraaddeed waxaanu leenahay maanta ay noo cayimeen diyaar baanu nahay mudaharaad ka dhici doona magaalada ceergaabo waxaan leeyahay mudaharaadkaas uma baahnaa magaalada ceergaabo wixii mudaharaad sheegaya magaalada ceergaabo waanu ka xunahay 900 waxaanu ka hadlaynaa mudaharaadku waa xor baanu u nahay waana sharci mar haddii muuse de qabo waa xukuumadda kowdhe adeer waxaan ku yidhi waa la mudaharaadaya maahe muuse loo tegaya haddaan doorashada la qaban dadkuna dee waa xore muuse yuu cabulin laa dowlad laysugu hanjabi maayo dadku waa xore cabdiraxmaan cawil cilmi bataash warka telefishinka c b a t v ceergaabo